بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد مجعي ودكتور محمد عبد ورسما دكتور كتر صحن ونوض كل عبيركي ديفيت كان هو القال اسبتال كسوم قاسرو استار كبيركي وكجرتا ومرك لي ايو بروغرام كيني ها رمضان كي عنوين اما رمضان كي عافمات كي كلا سعبتين تي في كشبه المقالة مقدشو وحان سو قرني غيبتي سدحاد وان كيهد لدونو waxa ugu wanaagsan ruuxa saaimka oo ku bilaabi karo afurka isoo kala suxuurta iyo waxa ku haboon oo cuni karo marka sahar uu soo sheegney caloosheena waxay la qabsatay muddo dheer oo ay gaajaysneed 14 saacadood ku dhawaad taa waxaa muhiim ah in maadaama caloosheena ay xilligaas oo dhameeyso wax shaqo aysan qabanaynin waxaa muhiim ah in marka koowaad aynu bilaabayno inu ku bilaawno وحير أو قفيفة أودن أولادها علوشينا إنه ديفيدو ما داما ديفيدكو ويهي وحقباهن وقتي إسلامار كان علوشينا إسكو دياريسو هذا هو حقو مهمسان كنا بلابكر روحا سايمكا وحاويان نبيين عليه الصلاة والسلامنا وينوشيغي كنا في عانتهي السنة أهان إلا استعماله وتمرته استعمالك تمرتو فايدون فربادن اي اولاد هاي قفك سائمكا وايو مركو كوادو قفك اوعونو تمرتا وحوسينيسا انرجي فيعن اما تمر فيعن اي سينيسا وحيكا كوبانتا اي اولاد هاي معادن فربادن اي سكر ولوبا سكر تاسوا سكر اد قفيف واه كونا هبون دفيت كينا مركو واحا اوميمسان او قفك سائمكا وكو افرا كرو اما كو افبلابا كرو وتمرتا waatimirta mid labaad oo wanaagsan oo qofka inuu ku bilaawdo ay tahay waxa waaye biyo caadi ah ama biyaha loo yaqaan biyahan mineralka ah biyahaas mineralka wuxii faa'iido u leeyihiin maadaama jirkeenu maanta dhan uu oomana wax maxaan ku iraada uu sameeynaa maanta dhan didid farabadan uu sameeynaa ama maanta dhan suuli a galeysay waxa iimaanaya in biyihii ay ku yaraadaan oo qofku uu qaado oon fara badan biyaha aadad markuu xikeenaysa kow in jirkii ay qaboojiyaan lambarka labaadna waxa waaye inay fudeeyaan habdhiskaada dheefshiidka waayo marka biyahaas aadad waxay furfurayaan organadii dhan isla markaana waxay noqonayaan habdhiskana dheefshiidka mid diyaar u ah inuu cunno oo cuni karo marka inta qofka uu sameeyo waxaa kaloo muhiim ah haduu heli karo inuu isticmaalo mushaali ama shurbo midkiiba mushaalidu waa waxyaabo ka kooban waxyaabo la isku dardaray sida soomaalida ay sameeyaanba oo ah ama borotiin haado ama macaan haado waxyaabo isku qasan oo laga sameeyo mushaalidaas taa marka waxay fududeynaysaa ayada maadaama ay tahay wax yar oo khafiif ah in ayadana fududeyso in calooshayna isku diyaariso inay wax dhiifido ama waxa haboon oo kaga haboon mushaalidaba shurbada waxa la yiraahdo shurbada wax kale ma ahan waa maraq ama soup ka samaysan fruits kaas marka waxay qayb qaadanayaan naftigooda in dheefshiidkeena uu wacnaado soo kalena maadaama cunnada la cunayo ramadaanka ay ku badan yihiin waxyaabahan burka ah oo qofka inta badan laga yaabo inuu ka cawdo in saxar adeeg uu ka qaado waxyaabahan fruits ka samaysan waxay fududeynayaan dhaqdhaqaaqa maxaan ku dhahaa habdhiska dheefshiidka ilaa uu qofka uu maanta dhan u baahdo mashquul inuu galo taana waa wax ku habboon qofka saaimka inuu mar walbaba isticmaalo inta kadib qofka waxaa muhiim ah inuu sugo at least 5-10 daqiiqo uu u kaadiyo cunnada kale oo weyn oo cunaya qofka cunada weynka uu cunaya qofka marka waxay noqon kartaa ama bariis ama baasto ama muufo ama sabaayad hadba nooca qofka uu isticmaalayo laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waa cunadaas inay noqon cunno aad u badan ay noqoto cunno yar oo miisaaman isla markaana ay ku badan yihiin waxyaabaha fawaakihda ama maxaan ku jiraa qudaarta ay ku badan yihiin waayo qudaartu waxay ku siinaysaa waxyaabo fara badan uu u baahan yahay jirkeena sidoo kalena waxay socodsiinaysaa caloosheena
marka qofka inta uu sameeyo waxa haboon inuu socod uu galo socodkaasi marka wuxuu fududeynaysaa naftigiisa in habdhiskeena dheefshiidku si fiican u shaqeeyo cunadeenina isla markii si fiican loo dheefshiido marka loo beddelo qashin saar laga dhigo wixii jirkeena ku habboonaana dib loo soo celiyo inta waxa weeyaan cunooyinkii iyo qaabka uu qofka uu ku afuri lahaa cunno fiican uu ku afuri lahaa suxuurta markii la gaaro waxaa habboon suxuurteena inay tahay suxuur aada khafiif u ah waxaan ka wadaa suxuurtu inta badan dadka soomaalida qaarkoodna waa suxuurtaan dadna waxaa weeyaan way ka tagaan laakiin suxuurtu waa sunno sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka war suxuurta suxuurtu waa baraka marka dad macnaheedu ma ahan qofka aana suxuuran qofka suxuurto maxaan ku iraahdaa waa inuu ku suxuurtaa cunno fara badan macnaheedu ma ahan suxuurtu waxaa la jideeyey oo sunno ah qofka hadduu galaas caana uu cabi karo ama uu heli karo iyo timir hadduu isticmaalo labadaa way ku filan tahay haddii cunno kale uu helaayo ama soor ha ahaato ama mushaale ha ahaato waxaa muhiim ah inaysan badneen markuu cabana ama uu cuno cunadaasna aysan noqon mid isla markiiba uu la jiifto waxaa habboon cunadaa markuu cuno inuu u kaadiyo ama waqti yar uu siiyo ama uu socdo kadib markuu isdhaho cunadii waa baxday laba saac ama saddex saacadood ka bacdi marka uu hurdo aado hadduu intaa qofka uu sameeyo waxaan rajaynaynaa in rabadaankiisa uu noqdo rabadaan wanaagsan uusan ka sheegan wax la xiriiro xanuunada dheefshiidka inta ka bacdi waxaan rabaa dhowr su-aalood oo la isoo weydiiyey inaan kaga jawaabo qaybtan oo ah xalqadeena saddexaad su-aasha koowaad waxay oranaysaa qarasta iyo soonka ka waran nasiib darro horta ma jirto wax la yiraahdo caadiyan wax la yiraahdo qaras ma jirto markii la gaaro bisha barakeysan ee ramadaan caadiyan qofka bini aadamka wuxuu u bartay saddex waqti inuu wax cuno saddexda waqti waxaa waaye jirkeena wuxuu ka samaysanaa memory oo waqtiga cunnada loogu talagalay mar walba fariimaha soo dhacaya oo caloosheena inay diyaar u tahay in cuntadaa la keeno oo la cuno ayay samaynaysaa marka markii la gaaro xilliga tusaale ahaan aada quraacan jirtay waxaa dhacayo in lasoo daayo dheecaanadii lagu talagalay dheefshiidka lagu talagalay ama ha ahaadaan kuwii isidka ahaadaan ama ha ahaadaan kuwii bailka ha ahaado oo maadada jaallaha ah ha ahaadaan marka marar qaarkood waxaa dhici karto in bailkaasi ama maadadaas cagaaran ay dib ugu soo laabato caloosha caadiyan waxay imaadaa markii lasoo daayo qeybta ugu horeyso mindhiciraha ama duodenumka waxa loo yaqaano marar qaarkood marka waxaa dhici karto in dib ay usoo butaacdo oo dib ugu soo laabato caloosha marka qofka uu dareemo hur fara badan hur fara badan uu caloosha uu ka dareemo hurkaasna ay ka imaado ama isidkii caloosha laga soo daynayo uu ka imaado ama maadadaas dib loo soo daayay caloosha ku imaaday reflex waaye ayada sida qofka uu dareemayo laabjeex uu dareemayo laabjeex uu yahay ashtadii caloosha ka imaado hunguriga soo gashay ayaa tanna uu qofka u dareemayo ashtadaas ama nuucaas maxaan ku iraahdaa baylka ah ee kasoo baxday qeybta ugu horeysa mindhiciraha ee caloosha kusoo gashay ayuu ayadana hur ugu dareemaa taana waa wax yacni waqti badan aana soconayno ah maalmaha ugu horeeya ramadaanka qofka uu dareemayo kadibna uu la qabsan doono oo caadi ay noqon doonto laakiin qofka haddii hore uu u lahaa calaamadahaas ama dhibaatadaas hore u lahaa waxaa muhiima inuu dhakhtarkiisa la socdo daawooyinkii lagu talagalana uu qaato midda labaad waxay oranaysaa ka waran haddii maantoo dhan aan soonaa marna aana suuliga aadin taas macnaheedu waxaa waaye qofkan inuusan yacni calooshiisa ay adkaatay aysan soconin waana mid ku badan dadka markii la gaaro bisha barakeysan ee ramadaan waayo inta badan dadka soomaalida waxay aada u isticmaalaan waxyaabaha ka samaysan burka ama sambuus ha ahaado ama ha ahaato sabaayad ha ahaato ama muufo ha ahaato waxyaabahaas inta badan isticmaalaan waana waxa keenayo in qofka uu dareemo maxaan ku yihahdaa calool istaag inuu dareemo marka waxaa haboon qofka inuu isticmaalo biyo fara badan inuu isticmaalo biyahaas tiraha badan waxay ka qayb qaadanayaan
burkaas aad cuntay aad list inay qoyaan ay fududaato, laakiin haddaad bur qaleela aad cuntay burkaas wuu isku dhagayaa. Sida banaanka burku iskugu dhagaa ayuu xiidmahaadana iskugu dhagayaa. Marka haddaad biyo fara badan aad la cabto cunto walbo aad qaadatid, waxaa fududaanayo in calooshaada ay socoto. Sidoo kale waxaa muhiima inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan inuu qofku uu isticmaalo fawaakih badan inuu isticmaalo, qudaarta aada ugu dadaalo qudaartaas. Hadduu qudaarta uu isticmaalana, waxaa fudaanaya sidoo kale in qofka uu mar walbaba uu musqusha uu tago. Marka waxaan kusoo koobayaa uun in qofka cunadiisa waxuu ka bedelo fawaakih fara badan ama qudaar fara badan uu qaato, biyo badanna uu cabo, taa ay uga hor imaanaya. Haddii intaa asagoo sameeyey ay noqon weyso in calooshiisa weli istaagsan tahay, waxaa jiri kara xanuuno kale oo aanan ahayn ka imaada cuntada aysan ahayn oo yihiin xanuuno kale oo u baahan markaa qofka inuu isbitaal uu la xiriiro, dhakhtar uu la xiriiro. Midda saddexaad waxay oranaysaa cunada ugu fiican suxuurta loo isticmaali karo maxay tahay. Sida hore usoo sheegnay, suxuurtu waa barako, waana sunno inuu qofka uu suxuurto. Waxa ugu muhiimsanna waxaa weeyaan qofka inuu ku suxuurto cunno fudud. Cunada ugu fudud waxaa weeyaan inuu qofku uu isticmaali karo caano, timir ama mushaali ama soor iyo caano uu isticmaali karo. Mar qaarkood dadku ama dhakhaatiirta dheefshiidka mar qaarkood oo isku khilaafaan, waxaa la weydiiyaa qofka camalku uu qabanayo subaxii. Hadduu yahay tusaale ahaan qof shaqo fara badan qabanayo una baahan energy fara badan inuu qaato, waxaa loo ogolyahay cunno fiican inuu qaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay in cunadaa markuu qaato uusan la jiifan, uu la socdo uusan waqti badan uusan la jiifan. Taa marka hadduu qofka uu cunno fiican oo ku filan uu qaato, waxay ka saacidaysaa in maalintaa shaqadiisa ay fiicnaato ama tamar fiican uu hayo. Laakiin nasiib daro dadkan waxay sameeyaan markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan in habeenkii oo dhan cunno la cuno, maalintii oo dhanna la jiifo. Taana waxay qalal gelinaysaa qaabka u shaqeeya dheefshiidkeena. Marka waxaa haboon qofka siduu hore u shaqeyn jiray in uu u shaqeysto, uusan waqtigiisa soo gaabsan, cunadii uu cuni jiray aysan noqonin mid ka fogeyso sababto inuu qofkan mar walbaba uu la jifto cunadii uu cuno. Midda afaraad waxay oranaysaa saxuur la'aanta saameyn ku leedahay dheefshiidka. Saa hore usoo sheegnay, saxuurtu hadduu qofka uu ka tago probleem weyn oo qofkaas ku imaan karo dheefshiidkiisa ma jirto. Waayo waxa probleemka inta badan Ramadaanka markii la joogo qofka ku sababa waxa waa cunnooyinka uu cunno. Marka haddii saxuurta ay ku dhaafto oo wax probleema oo weyn oo qofka uu kasoo gaaraya ma lahan. Laakiin waxaa dhici karto qofka baahi fara badan inay qabato, baahidaa faraha badanna ay keento in marka aysid fara badan caloosha lagu soo daayo. Marka taana waxay xal u noqon doontaa marka qofka uu afuro cunada uu cuno, ayaa taa iska dhammaan doontaa. Laakiin probleem weyn oo qofka hadduu suxuurta uu ka tago dhibid xumo u keenaysa ma jirto. Qofka ugu dambeeya wuxuu soo weydiiyey, waxaan ahay qof ay ku yartahay biyo cabashada soonka, maxaa igula talin lahayd? Biyuhu waxa waaye muhiim ayay u yihiin jirkeena, waxaana weeyaan waxay ka qayb qaataan wax kasta oo jirkeena ka dhacaya. Shaqo walba oo jirkeena ka dhaceyso biyaha muhiim ayay u yihiin. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Marka biyaha marka muhiim ayay u yihiin nolosheena, waxayna qeyb lixalle ka qeyb qaataan dheefshiidkeena. Marka waxaan kula talin lahaa biyahaada inay maalinta ugu yaraan 2 liter ilaa 3 liter ay noqdaan. Maadaama 4:29 markii hore la oran jiray 2 liter ilaa 3 liter, hadda waxa ahaysana waxa waaye waqti kooban waaye. Waqtigaas kooban waxaa rabnaa marka biyaha muhiim ma ahan inaa hal mar wada cabtid. Waxaa muhiim ah biyaha in markiiba 250 ml ilaa 500 ml uu qofku u cabo, intuu ka gaari karo marka uu cabo. Marka biyaha
waa muhim inuu qofka u qaato inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waayo wuxuu soomanaanayaa 14 saacadood wax ka badan. Marka 14 saacadood wax ka badan haddaad sooman tahay, waddanka aan ku nool nahayna uu yahay waddan kuleela, qofka biyaha ay uga baxayaan ama dhididi ha ahaado ama ha ahaado neeftan waxa kaaga baxayo dhiig, biyo fara badana kaaga baxayo, dhididka biyo ayaa kaaga baxayo, musqusha aadaysid aad yacni xaajada u doonaysid biyo fara badana ayaa kaaga baxayo. Marka markii la joogo xilligaas oo kale, qofku waa inuu biyaha uu siyaadiya. Haddii biyaheena ay yaraadaan, waxay caqabad ku noqonaysaa habdhiskana dheefshiidka iyo sidoo kale kiliyaheenaba, labada saameyn ayay ku yeelanaya. Marka in qofka biyo fara badan uu cabo waxay ka mid tahay waxyaabaha u muhiimsan caafimaadkiisa. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybteena saddexaad ee programka Ramadaanka iyo caafimaadka.